السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابي آدي يا دار دي سلامي ونكي حلق انتظاها قيس عبد الله كارية رقاتي نورا دتكي إن شاء الله والله يقبيرو وارد السلامي لما انتين بق بالك عاور عدعي تيفيق يا عدعي آد بار دي سلامي ونكي حلق انتظاها قيس عبد الله كارية حلا يسوه كان الدنبيسي إلا ما انت اسمان عرق hawlaaniga ii goonilaya ii gooni ahaa iyo tacsi i gashay iyo saasaan ku maqnaa waxaan idin hayaa caaway wararkii ugu dambeeyey ee galmudug iyo hiiraan waxaan idin hayaa kale laba sir oo aad iyo aada haddaan lagu hortegin magaalada muqdisho arrin halis ahaan idin hayaa caawa magaalada muqdishona waan kaga hayaa gobolkii hiiraan iyo gobolka iyo dowlad goboleedka galmudug iyo hirshabeelle labaduna waxaan kaga hayaa wararkii ugu dambeeyaan kaga hayaa oo nimankii argagixisada afka duubnaa aan warin kaga hayaa oo jabay oo meel kasta looga duulay waxaan kaloo warin kaga hayaa waxaad ogeydeen reer xaaji saleebaan oo dhinac ka dagaalamaya nimankii sacadoo wasil joogo dhinac kasoo dhaqaaqay wasil wareceel iyo dhuusa mareeb oo xalay dhaqaaqay oo galay xaradheere agtiisa ciidankii dhammaa isugu geeyana waa idin hayaa caawa afarta koone ayaa nimankii shabaab ah laga degay caawa meel walbaba geli baalkaan waa ninkii xilguntada ahaa horta waxaan ka codsanayaa si sharaf leh kaga codsanayaa maanta geeriba ay gashay walaashay ila dhalataa dhimatay inay igu soo ducaysiin waana u ducaysiin ilaahay khayr hayd siiyo dad badana usoo duceeyey si positifeen ugu soo wada duceeyeen ilaahay subxaana watacaalana hawa aqbalo waxaan idin hayaa caawa magaalada muqdisho arrin baa laiga soo gudbiyey waa laba arrimood arrinta koowaad aan ku hormarayo waxay tahay xasan sheekh maxamed markuu talada qabtay magaalada oo madaxweynaha ku wareegay ciidanka soomaaliyeed ee booliska ah ciidankao dhan maaha waa booliska waxaa laga jaraa gunno $1 iyo $2 oo laba bilood ku socota a booliska soomaaliyeed laga jaraa waxaa jara taliyaasha ciidamadaa jarta oo ayaga keliya isloog runtaa sheegaya aniga caawa dhallinyarada shaqaynaysoo dhaxanta taaganna gunnadoodii waa la qaataa ragaa qaata waraaqihio caddaynaa la ii soo dira bishii hore laga jartay bishaan laga jartay bishii saddexaaday maraysaa raashinkoodaa qaar la jartaa lacagtoodaa qaar la jartaa nin baa ila soo wadaagay sarkaala magaciisa dadka magacyadooda ma sheego waa qariyaa waxaa lagu magac dilayaa xasan sheekh maxamuud oon ka warqabin dacaayad oo la wado oo la leeyahay xasan sheekh maxamuud markuu yimid madaxweynaha noqday ciidamadii soomaaliya mushaarkoodiiya la faragashada waxaana wada tiimkii hore oo farmaajaa wada caawa meel iga qora tiimkii hore oo farmaajaa wada waxaa wada xijaar waxaa wada farxaan qaroole labadoodaa isla wada sababtaa booliska labadaas nin hoos tagaan haramacad iyo taliyaha guud ee booliska soomaaliyeed waa isaga waa xijaar labadaas dollaraa la jaraa wallaahi inaana ku dambaabayn oo billaahi inaana dacaydaynin wallaahi inaana siyaasad ku nacaynin waraaqo documenty oo cad ah la ii soo dira bartaana way ka tuskaraa waraaqahaas la ii soo diray aniga waxaa waaye dadka ma dulmiyo waraaqadaas lacagahaas gunnada ah waa bishii saddexaaday socdaan ninkii ii soo diray magiciisa waa qarin doonaa insha allahu tacaala waa nin sarkaala oo magiciisa aana gudbinayn u kaadi magiciisa ma gudbinayo dadka wax ii soo gudbiyana anay magacyadooda ma gudbiyo iigu soo celi arkaalayde halkee aadde kaaraad qabtaa wixiiyaa igu bataa da wixii igu batay dadkiiyaa igu batay kaar u qabaa halkuu igu soo dira whatsappka eedmiya wax wariikaadii iigu jira iigu jira waraaqahaas caawa inaad intusaa jirtee wallahi inaad intusaa jirta whatsappka aheed umale inaa ukaadi anaaba wareeraha wariyaha an la yaqaana caawe anaa wareereba caawa beenlo waad ii qaadan doontaan weligiin beened imaana sheegin aniga beenlow ayaad ii qaadan doontaan sheergarey barnaamijka taas caawa inaan tusa raggaati jirtee waxa weye marka lacagtaas iyada oo la jaro intaan raadinayo lacagtaas iyada oo la jaro barnaamij kaleo ka halis badan oo meesha ku jiraa jira barnaamijkaasna waa idiin sheegi doonaa caaway idla sheekh hebel warreebiya alla yaqaana
صدح قور كبدنا في شبي واتنا اهي وتا بوليس كالصومالية على مدى سيا قرر ما الله يسود رواد وشيدين وبشان هذا أن كتشرنا بشي كوري سنة وتاسا وشيدان ما ركرتين دي وتا بوليس كالصومالية على مدى سيا قرر تنوى بشي هرا لصور دافي بشي صدحان والله يسود رواد إذن كبوليس كالصومالية وحالاقا قادا قنو والله عقا إسرال لك أهين وأنا شقيا وإدي بات توضان لحنتي تاقيهين حسن شيخ محمود أنا المقعيس اللي قد ليا فرماتش كما جو سنشرين بوريس كسوماليا اللي عقتو ده متابن شرين حسن شيخ مركو يمد على العقل قتشت واد عادي خيانة بدي نورل شيء كذا أساس وقته واحد شيء كذا وحكو وتليا عيد مذا يا سوماليا يا فرحان قرالي دبع الله بقى سنة عيدا كحكومته وانا دعايت حسن شيخ محمود لوم اللي يجي حسن شيخ محمود عيدا كمشاركو دواب هي لكن إلا كلا ترنا يا موجة أرنتاس إنه هو بحوي دولد أكو بحدا أقاتو أرنتاس إنه يشتو إذا ماذا صاع عمل يسراكيش صاع عمل يه أو وراقها سوق قد بناي أنا ما درسنا إلهي إنه يقول يا ما درسنا هل كنت ذوق لب كاسة عن هاي ستة العقش شن دولار أنا جم قناة لي على أسكري مارك الحساب يرى العقتاس وحيد انتهى لي يري وحيد انتهى لي شيء لا تنكون أو أسكري مارك اللي قتشر شن دولار وحيد نقول يسا هاد مليان بكل وانسة وأوري بقول لكم نقول يسا لعكت سيدا وحال وعا ونيا محمد عبد الله فرماجي كوري سيا لنسيا وشو كوي كنا ودي نرول محمد عبد الله فرماجي كوري سيا قبيا الوعا ونيا إذا ما داو على الوعا ونيا قبل الشو أن شكو كشي سوى كوري يا الوعا ونيا شيء كذي رخيص تهدوي وحن كلون ذي هيا تاس بوليس كمر كان كاس وجود بعاو وحن كلون ذي هيا إن نبا إلى السو حريري وعير حلو كنت ذو ما داب إن ما كان ألد قالي ست شباب لي يراهدو وأن أبررتي عاو سيران كوشي غي آمن نين سوماليا أنا هاي أسكري ماهي نين رأيضها أنا هاي لكن فرهين أد قد بنا يسود أو دورد أي إنا أو قد بيست عن ربان كوشي غي إيش يغان كوري سوالو وادي نادر معاني وعو يري مقالة دا مقدشو غار أهام بكارها عان ور حق لكاغا هيا كو كو وعو يري نمكا لوسكا غدا نمكا ساعدها غدا نمكا إيش يغو حو يري إن حو يري نمك اللوز كذا ينمك الساعة ذا كذا ينمك بعير إيش يعني يكون كرم حي هاي الله محي هاي وعفر نوع إيش يعني نمك كاس أيك أو حكوش قيس الشباب الله صعير تلاف الموتة وحب الموتة ولا صادرة وهو إذا يا غفك اللي دلي هوتيل كلا واللوز كوا قت عسي ياشا إلى غفك هكاي عسي ياشا السلام عليكم هذا رأيك سوى على إيفان كتيرة مركان كبحة أيه مركو حيري هل كنت هو وركاس كدب وعسي ياشا لوسك هو قضاء يكو مارة تساعدها وريتشية انت ما شبابا كوشا قيسو يري انفرميشن دي انفرميشن دي قدبيان دو قلين اباهيهن واشان إلا باتن كن والله ما بقول يكون تكون او دولار شان دولار مركي لغا تشري انك اسكريقا نمبا سوقر إلهي قعان تكامك قوي والله ما بقول يكون تكون او دولار وي شيء شان دولار مركي أسكري قال قتره في ريال العقد عدد كده وحجار يقاضنا يان لما بقول يكنت كن أو دولار وي على أسكري لا أسكري بوليس كل شيء لا تكون الوقية ساعات سما قلنا أي حرضة إلكا كمل بارنا يا متى كلام دحونا دعائد من الله سمعنا يا من اللي هي حسن شيء فرماتش ما جو سنتين مشارك بوليس من اللي ترجع شو فرما ما تابن شيء وحيسة حسن شيء قاو حن جو صناعي وهذا دعائد رخيص وما دحونا الله قرنين لكن ما دحونا وحرمنا ينو أقاله waxaan kaloon idiyaha ayaa war ka sii daran waxa soo dhan nimankan bakaaraha ka ganacsado ganacsatada loo maleeyo oo looska gada oo saacadaha wareejinaya oo maaragta casayaasha kala bar waa lagu jiraa li kala bar ee dawladda waxaan ka codsanayna nimankaas dabagal inay ku sameeyaan dabagal dabagalka lagu sameeyay waxay tahay markuu meeshan uu maato dhan ka shaqeeyo oo aagaan oo dadka loo baahan yahay ka weydeeyo oo ganacsatada la dilayo odayaasha la dilayo ka weydeeyo asagoo ordaayo wuxuu u tagaa warbixinta meeshu geyn rabi ama telefoon meel kala soo baxaa ku hadlaa inta meel laaba la galo dabagalaha lagu sameeyo qof bilaa aadana waxa la yeeray dhihi maayo laakiin dabagalaha lagu sameeyo ciyaalkaas waa wada kaxan dhaaliir waa wada nafyo een ma aragtay nafyo waxa weey masabir waxaan karoon idii haya ninkii salaad cali jeelaha een sida awood ogtiin xasan sheekh maxamuud markuu madaxweynaha ahaa oo hore boosaas maalinu tagay salaad cali jeelo mucaarada ayaa abdulli gaas ku oo mucaaradku oo macnaha oo mucaaradku xasan sheekh asoo ka soo horjeedo mucaaradku salaad cali jeelo waagaas
عبد الولي قاسا وحكى عسوم شركي حسن الشيخ محمود لو عسوم ايربورك بوساسو وحرق اللي جتري طبعا وكي سراد على تي لو حرب كوقف في حسن الشيخ والدوله دي حسن الشيخ او مقلاي ولو ودا قسلاي معارض اي و حرب داي حسن الشيخ نسكو قسلاي نرقد ويا حسن الشيخ محمود وعاد علي سراد على تي اللي لو عسوم مرايكن كهديرتان هدا هدا ركبا مشن كي كشقيه مرلبا واحد ربي ما كانوا سلام على تشيل مرة بعد إنه كرقوف حسن الشيخ وعايو ميكروفون بلودي كهذا البالي حسن الشيخ شركيسي وعي دولة دانا أفر بلودي شرتا من أي أفر بلود شرتا حسن الشيخ هو عصب جاي يقرب يستاجو وباهي جاي إلا قرب أرنوسي دال الميكروفون أنا كمان الشيء هذا الكاني الدون كم عمرت كوين يرق ولا لا ولا قد حشقيري يدي بعطل قد حشقيري حسن الشيخ محمود واجي بوساس الوع سومي أو أيربورس أيربورك بوساس حرق الجتري وشرف قلت لي أيربورك سومالي أو حرميني سلام على تيلا أنت الله يرى لي ورالك عاي ما ترى بريكر أنت الله وده وحى لي ورالك عاي لكن سلام على تيلا عقلي يا شمير كي أوصل لابتي والسفير طبعا يشر ما شو أوصل أتوه قرتو حسن الشيخ إنه مدحوري هاي فرما ترى عاي وقادة حسن الشيخ صدح برودو أفر برودو وترى وأنا ورالك قرب يستاق ميكروفون كده واحد روح كده نقول هذا يقوم صراحة على تيلنا وانا وهذا الكهلو بيلقى مش يا جدتك واللي بهذا لقوا قصلو يرقى وكمنت حسن شيخ كو قرب يستاق وباهي هاي مني هذا لما عارض أنا واحد لقى ديفا من الدولة دان هلا يسكوه بيو مني هل صار جاري زك بعد يا واحد لقى شيء كرا صراحة على تيلنا واحد اللي يري نكود واحد يري سلام كو وين ما أنا سكدا ميكروفون كسيدة والله قاعدة أنا ولكن مرام كوفا كذا مرة بعد كوفا كذا ما هو يصير على تيلر هو عدست وعيري أنا مدحوينه واي صار جنوي تبوتيان سقارن هذا مني مدحوينه يما دنا يعني كانوا كوش قدر أو نكاس أو مالنتي تضبط ما تضبط مرة يصير كايا وأنا يديه مقاسان مدحوينه هو حان كوري دت كيا كوبا هنا عن كتوسو نيو صار هذا دت كان لقبنا ما دي جدا يوير مركزان هو حان يرو يروى كتوسا ششان دقيقة نواد مركزان أقل يوير متك أكعل وعشرين دقيقة يلا بعطن دقيقة صدن دقيقة دتك على قدر ما ماي سرادو هذا إيه كيرس كده ويروي عشرين دقيقة سواك عمر كانه سرادو عقلي يستي هويا هو عقلي يستي مدحونه هذا إسكع عاي مايو مدحه هذا إسكع عاي مايان قفكي عقلي يشوف مير سواك عتو مير كي يشرع إله سبحانه وتعالى مير كسه وسوع ليو عقلي كسه وسوع ليو نن عاي تمي أنك مدح هذا كل جن وحوي عقلي ملء وهويا نك صور كا عقلي قال هين أو مسكح ذو كم قنت هاي بيلها كله ودد كان صوم على ذا كلنا ندق مقع في عنه بحيان بيل ده شيء يرهده حصل شيء قبر في صورة أو مادي يقان علمنا يقان افتهنا مدح وينا إلهي كوجس هلي هداد كذب الله لا ده أدوه هويا أن جرمو إذا ما أنت ماشوا كوتشو وحن كلو كوشة ما قان أنت سداد جرمو إذا أن جرب استاجو إذا وأد حرمين ويدي وحن كوشة ما قان هل كان سوالف الحكومة ماذا نن ندون وكوكس ولا عين نن دلشو كوجودي دي حسن شيخ نكهة ويا وين ودلشو كوجودي دي يا دلشو وين وهيليا كنا قرب استاجة الدنيا وفرح كقادة هذوك تاني قفك بلا آدم كا الدنيا ده تدواتها سنة وقول ترى قلي ده كإسلام كا تدواتك تدواتك السنة وشرتنا تاريخ بقى قرمش هذا نرفع نقطي هذا نقطة نيدت كيس قرب تاجر وحطري الدنيا وحبا كا قرمي نقوم نتاريخ قرمته لعقته مركز شرف لهذا وأدنى دنتي سألك تاع أتهنا أيضا لغين سكو إيمان سا يدك كسور راتنيس لكنن هاد بنور سكوب بدي إسقدية أو هاد بقرار عسيري سكوب قدية هذا نقطة أو هاد بنوع نقطة قف بلا آدم أو كو استاجيس يقف بلا آدم أو كو حشمانس يقف بلا آدم أنت كوتشوك ستقول هاي سواه بالمشرت نكلو استاجو أو لو حشمايو أو لو استاجو وأنك خلك قدية لي هل قد يديره نكا وياه حسن الشيخ محمود نقرب استاك وأولالك وعن كلون ذي هيا نبكي شبابها وأفك الدبنا بين ذي الشيق مايو ما أنت اللي حننا وحيسكو سو ديبتي وسراكيل ووينة ماشي أيضا هذا عيدا كي بحدك شوقي إن بحدك الشيء على كي بحدك شوقي ليه إذا نن عدة النقطين هاي ذي الشيق عمرك بين ذي الشيق مايو ليه إذا نن لبا واحد نقطتي لما وحي نقطة NNSN أرمو هل لو وحي نقطة نانتيريان صدح متى صدح ذكر أنا صدح قبيلة صومالية نقطة أنا قبيلة صومالية أنا كفر بحصة مرة لكن رجي سراك هيشا وسوى حقيقية ورقة هيشا هوي اللي ودي لقراء يساقون يقراء عن شقق كله يقول كوده
aan idiin sheegaa maalin kasta xawaal shalay raggay ku laayeen tuulada la yiraahdo Aboraay raggay ku laayeen way iswarsadeen saraakiishooda halna way ka garan waayeen inbuu ma garanayda waxaan ka garanaa anugu likan madaxiisa weynanka badan gobolkan kuma dhalin inbuu gabdhihii la weydiiyey dadkii meesha deegaanka ahaa nimankan meeshaana isku baranay qaarkood waana guursadeen ilmaan u dhalnay ilmihii ayagkiiba soo xareeyay ilaahay cadaabta ku fogeeyay madaxoodana waa gooyeen weli saqayna ku qabsadeen xawaado weli saqay yaqaanaa si fiican weli saqay si fiican ugu dulqabsadeen waxa waaye marka guul aan gaarnay waxaan gaarnay guushii ugu weyneedaan gaarnay nimankii ayakaa maanta horta dagaalma dhicin laakiin waxaan kaloon idiin hayaa hadal guulahoo kale waa nakii xala soo jeedinay ninkii oo guddoomiya oo qoriga qaadan waaye in xilka laga qaado oo galmudug ah ninka gaalkacay joogay ninka cadaado joogay ninka dhuusamareeb joogay ninka gurceel jooga guddoomiyihii gurceel iyo guddoomiyihii dhuusamareeb iyo 20-aad ninkii xukumay ciidanka 20-aad ee militariga ah way dhaqaaqeen xala waxay ka degeen ceel buur agtiisay degeen ayagoo ciidankoodii baabuurtoodii waxoodii wata oo saas u faranbaqlaynaya waxay ag degeen jidkii ka imaanayay ceel buur dhankaas xawaadlaha iyo nimankii xawaadlaha habar gidirta isla socday oo dagaalamaysay jidkay kusoo socdeen aa laysugu imaanayaa laba jid oo kala duwana laysugu imaanayaa saasaana loo gelayaa waxaan kaloon idiin hayaa guule ciidankii ugu badnaa ee duduble oo ugu badnaa ay yimid dhuusamareeb oo taliyayaasha xataa wata ay duduble yihiin duduble waa isxoreeyeen sharafay mudan yihiin beesha murursade aan caawa iyadana waray kaga hayaa shirkii ugu dambeeyey oo dowladda soomaaliya ay ciidan ku weydiisanayaan oo ciidan xoog leh iyadana ay soo wadaan maantay albaabadu u xiran yahay maantay muqdisho ku yeesheen waxay soo wadaan markay ugu yaraadaan beesha murursade 400 oo askari ay soo wadaan ayakuna maal ilaaha u dhiibay murursade hanti waa leeyihiin dudublana maal alla u dhiibay waana nimanka la kordegan yahay saruur na ha la caawiyo wax maalaho saruur anagu ma aqaan laakiin rag shaqaysta way jiraan ha la caawiyo saruur noqodhin iyo xeradiin iyo aakhirkii maal ilaaha u dhiibay nimankaas duduble iyo nimankaas saruur dhagay duduble iyo dheg dheer dhawaaq anigu way maqleen waana xoogaa way baraarugeen ciidamada waxa soo kiciyey oo soo dirana waa iyaka dowladda waxa ciidamada weydiiyo ku dhutiyana waa iyaka dhuti bakooradaadi qaado dheg dheero dhuti nin ragaa ilaahay kaa dhigay cunugaas iskuul la-aanta ku dhacday oo jooga ceel buur cunugaas waxbarasho la-aanta ku dhacday oo caafimaad la-aanta ku dhacday oo biyo la-aanta ku dhacday xildhibaanad u tah inaad yar macaanu ka dulqaad inaad yar ka dulqaad waad dhimanaysaa ninka raggaana laba goor ma dhinto meeshaad joogtay dhimashada kugu imaan kartaa cunugaas xore nin ragaa ilaahay kaa dhiga dhanka kale waxaan idiin hayaa maanta dagaal ma dhicin oo meeshii halkaanoo dhexana kama dhicin meeshii xaggaa heedna kama dhicin nimankan lixdaha oo keliya isu soo dhiibaan war ka hayaa laakiin waxaan hayaahoo kale in maaragtay laysla galay duurka laysla galay oo halkaas laysla galay baaq kalaan caawo wadaa ilmaadee riyaaloo baaqaan wadaa idiin sheegayaa caawo abtiyaashay nimankii deganaa gobolka ogaadeenya oo kilinka shanaad la dhihi jiray amxaaro baa u yeertay maxaaro waxay tiri lacag 3 trillion maaliye trillion oo jaynuhu baxshay aa la qaybinayaa ogaadeeno waxaa laynka rabaa 7,000 oo askari oo ciidana oo tigreey lagu weeraro abtiyaashay maanta shir albaabadu xiran yihiin maxaa noodanaha la yidhaha shirkaas magaciisa maxaa noodana abtiyaashay caawo farreenan u wadaa dagaal etoobiya ha ka qayb gelinina dan inkuguma jirto waad ku kala baaba-aysiin waad ku kala jabaysiin cadaawaa yeelanaysiin nimanka la dagaalamo oo etoobiya ka dagaalamo oo runtaa waa tigrey cadowna ha iskaga dhignina wallaahan oromo ku difaacayn oo wallaahi iskula safanin wallaahan amxaaro ku difaacayn gobolkeedii ceshan weyda amxaaro oo ugu tabarta yar ha isku aadinina dagaalkaas maxaa noodana in heshiiskan beenta laydiin qarinayo lacag long time la cunay oo jaynuhu baxsho trillion lainkugu sheegayo waa been mar horaa la cuna tigriya soo qaadatay long time aa la cuna ha isku aadinan dagaalkaas abtiyaashayow haddaad dagaalkaas aadiin waxaad waayeysiin gobolkaad degantihiin waa qodobka koowaad qodobka labaad waxaad noqonaysiin cadow oo nimanka dagaalama etoobiya u dagaalama waa tigriya cadow aa u noqonaysiin ha isku aadina 7,000 askariyaan dhiibaynaa iyo dagaalkaasaan gelaynaa iyo waxaan ka qayb gelaynaa foodada etoobiya niman meel degan oo maamuloo la yaqaano shaatigiina haydiin caddaado waxaan jeclahay jiritaankiina
waxaan jeclaa inaad sii joogtiin, waxaan jeclaa inaad meeshaa noo joogtiin aad ka sii muuqatiin in laydin baabiiyo siyaasad laynala soo dhexgalaan ugu mogeli waa xilguntada ahaan maxaa noo dara shirka la yidhaahdo oo etoobiya laynkaga yeerana waad tegi kartiin, waad ka qaybgali kartiin odayaashiina lagu yeero, laakiin negatif uga soo taga ma yeelayna dhaha culo dardaaran mayn siyaabtayaasha oo caawa maxaa noo danayaa laynku sirin lacagtan triliyanka oo china bixiyo oo woo hore la laqay waaba la cunaa la yidhi lacagtan tigreya woo hore cuntay oo beenta oo china uu leeyahay waa bixinaynaa lacag woo hore la cuno wey ilaaliya marka meeshan waa lagu kala tagay woo hore lagu kala tagay waxaan ku soo laabanayaa oo aan rabaa inaan ku soo laabto magaalada muqdisho. Magaalada muqdisho isbitaallo waxaa jira dadkii dhiigga ka miirtay oo dadkii si xun u galay oo lacaga qaaliya ka qaadaya oo baaba'saday oo say rabaan yeelaya ilaahay baan ku dhaartay qaabkii u dhaqmaayaan ganacsina xataa dhaafay oo qofka bukaankaasay ka yeelayaan aad yaabaysid. Isbitaaladaas qaarkood boonada waxaa lagu jaraa nimanka iyakaa afka dhuubnaa oo afka xirnaa oo nabadiidkaa boonadooda lagu jaraa. Dowladdu waa inay ogaataa isbitaalada soomaaliya ka shaqaynaya siday u shaqeeyaan daawadooda dhaqaalahooda waa inay ogaataa. Waxaa la ii sheegay nima sarriflayaala oo bakaara fadhiya oo nimanka iyakaa lacagta u sarrifo u gudbiyo meel walba u maray ala ii sheega. Waxaa la ii sheegay dukaanley iyaka ka mida oo bakaara ku dhex jira ala ii sheega. Anugu dadka ha la xumeeyo dhihi maayo, ganacsigoodana waxaa loo dhiba dhihi maayo, laakiin nimanka ha la baaro, dadka ha laga baaro, dhaqluhu dadku waa ka buuxaa, ha laga soo baxsho. Secondly, gobolkan Chino xilguntada, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa ku salaama mas-uul sare, waa ku salaama. Waa kaa qaaday walaasheen allah u naxariisto meel qabow jannadii qabow baydo jannad ma duureyso fardowse allah geeyo annagana sabar iimaan allah naga siiyo. Kornel, waa iska daa tacsi kuma jirna, waxaan ka hadlaynaa gabadhaas waa loo tacsiyey ilaahay jannadii firdowsa ha gooyo. Waxaan kaa rabaa maxaa war ka haysaa meeshaad joogtay galabtay? jiraan anigu waxyaalaha aan hadda rabo lacala aan warkuu soo sheegaana si qarsana kugu soo sheegi doonaa hadda alla yidhaaho haddaba waa si qarsan macnaha waxaada koobana ma joogan waxaan joogaa xamaran joogaa hortaniyo waxaan rabaa inaan walaashaana kaaga tacsiyeeyo saas kaliyahan kuu soo wacay waxadda akhbaaro kale ma sidin reer cabsiga dhaxaana anugu lifean ku jira ma ogtaa lifean ku jira horta ma ka warqabtay waa kaa xiran waa kaa xiran marka waa kaa xiran waa kaa xiran waa kaa xiran marka waa mas-uul waa ku salaamaya si kalaan isku soo wacayna maba ogeyn baninka ana lifekan u malaynaya inuu ka hadlay waa isku qatalan aniga isagu ilaahu hana cadaabin ana lifekan rabaa inaan wax ka dhaha dhahoba muxuu yiri qaraabo muxuu yiri waryaa la yaqaan nin odaya oo yiri galabta waran ku hayaa soo qabanaya iikaadii iikaad warbixinana idin haye iikaadii waxaan idin sheegayaa marka ummadda soomaaliyeedii nimankii argagixisadaa way jabeen, dhulkaa u go-ay, way kala carareen, ilaahayna wuu u gargaaray hiiraan iyo hir shabeel. Waalaykum assalaam. Meel magaalada buuf aan ku dhex jiro ahee haddaan kugu soo gaaro sabaa. Waa ku salaamayaa in badan. Caawa, dadku diyaar war uma ahee. Waxa weeye marka waa xorownay, ilaahay wuu noo kaalmeeyey, ilaahay subxaana wa tacaalana ahwiyo wuu garab istaagay dhibkii aan ku jirnay muddada dheerna, ilaahay wuu naga dulqaadi rabaa. Ilmaada riyaal waxaan ka codsanayaa oo aan si sharaf leyn kaga codsanayaa dadkiina shacabka oo meel walba jooga geyiga Soomaaliya, ninkii qof shabaaba ka warqaba meeshuu ku dhuumaalaysanayo iyo meeshuu joogo aduu kuu daran yahay, waa cadowgaaga, waa ma ahan Soomaali, iska soo qabo. Waa ninka ogolaaday boqol qof ama boqol arday
ama boqol waalid oo hooyooyinka iyo aabbaheen oo meel iska fadhiya hotel dhan ku jira waa ninka ogolaaday inuu isku qarxiyo, waa ninka ogolaaday inuu madax xabad uga wada dhufto, waa ninka ogolaaday inuu na cirib tiro inaada macaan u haqarin hadduu walaalkaa yahay, xataa hadduu adeerkaa dhalay, hadduu ehelkaaga yahay, haddaa isku dhowdiin haqarin. Soo qabo, waa arga kixiso, naf male, iska celi. Waxaan kaloona ka rabaa beijkan adinku idiin dagaalama xilguntade maydiya afkiinaan ku hadlaa adinkaan wax idiin soo gudbiya faluda ma taqaanin miyaama sadad yaraatiin hawiyo ogaadeen iyo hawiyi iyo iri somaalan dalbaday yaraan badan idiin adinku faluda ma taqaanin miya maa beijka falow dhahdiin oo soo raacdiin beijka saa wararka u heshiin mase waxaa rabtiin lifeka inta isku aragna inaan kala tagna keliya inaad ila socotidba ma rabti miya 24 saac waa xilguntada oo xaqiiqda ugu imaanaysid war badan caawi iguma jiro tacsiya ay gashay war badan lama soo aruurin intii la ii soo gudbiyey maantana waa idiin soo gudbiyey dad aad u jeclahaatiin waad ugu xirantihiin barnaamijyadeedana waa gudbisiin sharaf iyo cisyaan idiin hayaa anigoo war idiin soo aruuriyey oo xoog loo kacsan na waa idiin soo geli doonaa haddii aan abdeed helo intii caawiyana waa idiin soo gelinayaa aad iyo aadaan idiin salaamaya waa idiin jeclahay sharaf iyo cisyaa agteeda ka mudan tihiin dadaan xushmad u hayaa tihiin dad waxaatiin igu qaaliya dad waxaatiin warkayga tixgeliya oo dhegaysta oo meel fagaarsiiya weliba been idiin sheegi maayo haddiina ay jeclayn barnaamijkayga sheer miyna tiraahdeen haddiina igarab taagnayna barnaamijkayga sheer miyna dhahdeen meel walba inaad gaarsiisiin barnaamijkayga oo beijkayga uu ku facyaa beysajka boqolaalka kun ay ku xiran tahay anuu kusoonahay caawa anoo boqolaalkan ugu xirnayn uu beijkayga wuxuu gaaraa ku sida wuxuu shaqeeya sida kuwa boqolaalka kun ku xirantu u shaqeeya sharafkaasaan idiin hayaa adinkaa igaarsiiya ilaahay ka sukow anuguna nin isbedel maahi hal go-aan ay kugu imaanayaa anuu idin difaacayo afkiina ku hadlayaana idin imaanayaa sharaf iyo cisi aan agteeda ka mudan tihiin waa idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu ninka calool shaqaystaha oo aniga iga soo horjeeda dhiirigelina ay tahay dhegahaygana dhegahaaganana iskale hadalkayga waa waxa maqlaysa adig kaaga ma maqlo kaygaa kugu socda kayga waa inaad dhegaysta waan ku qabsanta waa ku qasbanta aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu